waxaan halkan isugu nimid maanta inaan sheeko warramno xaaladda kasoo korortay ayaxa oo ku habsaday meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Waxaa ka taagan runtii masiibo weyn oo sababtay ayax fara badan oo kasoo gudbay dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Yeman. Ayaxaas wuxuu khatar ku yahay deegaanka iyo beeraha iyo daaqa intaba. Wuxuu ilaa hadda u guurguurayaa goobo kala duwan. Ayaxa waliba noocan uu yahay dadka khubarada kuwa oo hadda soo baaray waxay noo sheegeen inuu yahay nooca khatarta ah oo u kala safri kara meelaha aad ku fogfog. Ilaa hadda wuxuu ayaxaasi uu aada u saameeyey gobollada Awdal, Sanaag, Nugaal, Mudug, Galgaduud, meelo kalena u gudbana waa dhici kartaa. Wasaaraddu waxay kasoo saartay arrintaas qayladhaan ee la wadaagtay hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan wargelinay oo u tagnay wafdi u dirnay agaasimaha guud hogaaminayo ururka ka hortagga ayaxa ee xaruntiisa Itoobiya. Waxaan wargelinay ururka hay-adda FAO qaybteeda ayaxa qaabilsan. Waxaan u dirnay tiimam wasaaradda oo kusoo sameeya kormeer kana soo qaada daato goobihii ayaxu ka jiray si loo soo xaqiijiyo nooca uu yahay iyo suu u faafayo, taasoo sahlaysa markaas in sunta ku habboon in loo doorto, maadaama ilaa la ogaado aan sun kasta loo isticmaali karin. Arrintaas marka runtii waa musiibo aad iyo aad u weyn oo soo wajahday beeraleyda, xoolaleyda, daaqsinka dhulka daaqsinka. Haddii uu hadda xilligan roobka oo hadda taaganna waxay sii khatar kusii tahay inuu ugxantiisu ay sii dilaacdo. Meelaha qaarkood sanadkan bishii July ayuu bilowday ayaxaan inuu soo galo dhulka, markaa wuu koobnaa, laakiin uu soo badanayay oo ugxantii markaa uu dhalay ayaa hadda dilaacday oo ayax cusub noqotay. Tii ayaa hadda marka aada u faafaysa. Waxaan arrintaa kasoo saaraynaa runtii qayladhaan deegaamada uu mahlakeeyey ilaa hadda oo aadka u faraha badan oo mainly u badan gobolkaas Awdal iyo Puntland iyo Galmudug. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa oo ilaa heerka ugu sarreeya in laga hortago ayaxaas sifo kasta oo lagu hakin karo socodkiisana lagu hakiyo, meelaha uu joogana meelahaas uusan dhaafin oo la baajiyo inuu ku faafo degaamo horleh, maadaama uu yahay koronkoro faafaysa oo fufaysa oo runtii meeshuu ku degana dee aad u baabi'inaya. Waa arrintaa digniin dowladda ayaan kasoo saaraynaa. Dowladdana waa la wadaagnay ilaa iyo xafiiska wasaaraha iyo wasaaradaha kale oo iyaguna qeybta ku leh. Waxaan rajeynaynaa oo wasaaraddu ay diyaar u tahay in dhaqso looga howlgalo suuhii lagula tacaali lahaana aan diyaarino. Qaabka ugu wanaagsan oo ayaxa lagula dagaalami jiray waxaa in cirka laga buufiyo. Diyaaradihii ururada goboleedku ay lahaayeen cillada jira awgood iyo muddo dheeroo aynaan ururka xubin ka ahayn ayaa runtii waxay keentay inaysan imaan karin. Laakiin qaabab kale oo looga baqsan karo baabuur iyo haamo iyo waxyaaba kalaa jira. Wasaaraddu marka waxay shirkan u qabanay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dareensiino iyo dhammaan beesha caalamkaba in dalka musiibo ayax ka jirto, ka hortageedana la isku kaashado dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo bahwadaagta adduunka intaba. Waxaan rajeynaynaa in si buuxda looga howlgeli doono. Shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan degaamadaas musiibada ayax ka jirtana waxaan u sheegaynaa in dowladdu ay dadaal fara badan ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa, loona xakameyn lahaa, iyaga laftigooda kadibna iyaga loogu diyaarin lahaa inay laftigooda ay si qaabab ay sameyn karaan ay sameeyaan, oo markii lagu tababaro kadib ay kula dagaalami karaan ayaxa markuu yaryahayba meeshiisa lagu baabi'iyo.